ma cabsanid ma ma cabsanid dhawa ku imaan okay waa ii imaaday aniga waxa ku dhaw wax yar inta qaawan xirin aniga tokale lawayba Soomaali bana banaa qorax bada way ka wadaari taa aragto inda ku meen kartid gabar soo qorax badan tii ma sha Allah waxay wadataa labadan inta xiriisa ugu dhigan wax yariiso kale inta ku wadataa waa taqaana qorax bada is qaawanay waqtay waxba la moqotod aniga waxa ma dhaami waxa ku dhayadana waa iga sii dheer tahay ani qof du qurux badan moqtay waa u sheega waa dhaha qurux badan wuliga sawda xasmi moqtay waana jacelana ha qurux badan raacna fool xuna na raacna jacel moqtay bana ma soo walaal bilahay waa raaca bahda waxa raaca mtaqana waa tafjafa waxa raba in moqato qof aan moqanin ma jacelana raacdada xasidin moqtay oo dadka oo ka hooseeyay leey maxan dhaba daba socodaan xasma qani moqtay hada israacayno waxa raba inuu ku tafjafo oo ku hagaajiyo raba oo ani yani square kaano sunata na qurux badan ma marka waxa ku dhahay aniga tiyak sabaxna waa iska cabsanaa moqto iska wareersanahay nagi ina qab amal intu sas iso qabtay ma kula hor maxaa waxa xirtahay ana ha ma abta ka naga iga dhacay ya lagti wanda na hal nugu muxuu leeyahay ayadan waa ay iga sii daro moqtay way fadhidaa wa qoslaysa wikhwikh waxaana wa because waa yaabe moqtay surprise igu noqotay maxaa waa waxa xiran tahay maxaa waa ki kale maxaa waxaana fiiri hey ikaad ukaad waana cabsanay moqtay fanina way ila noqotay waana yaabanay moqtay because door xalay bas shu kansanay ya mahmud ya ita qanaani marka ay weydiinaysa waxa xiranahay iyo meesha u socdo iyo waxa maxa way waxaanito waxaan dhaqan xumo waaye san ma rabtayna waa dhageysa ku dhay number 1 ya ku dhaarto waa shu kansanay ani adiga waa iswasna kaliya tim hawaay wada shu kansi wax shi kansanay allah shu kansi gaagi waxa ta ku taale waa naga qad faraha day nacladdi ku dhashay wase nawa bay iga soo dhawra qaqiba saanu fiicna saan ki kalbay adad wa baxaanahay na alla adigii saadii aabahay hooyada bu ku yeelay markaad qaawanahay dhe ku dul jooga ma yaragtid miya ma anigi adigu waxa naga dhaxay ma aho haadahay munaafiq wa ayagi wa kuwi amala dhawo sasin wada munaafiqiin wadiin waxay rabaan banaanka inay kugu heestaan adoo qaawan waxa dhay meel qasta guska ka galiyo banaanka markuu kugu arkaana ma aragtaa ina is asturto ay dadka dhan ay dhahaan heblaayo qafiican waa heblaay ma aragtaa allah heblaayo ma sha allah hebel la tusoo ma aragtaa wanaagsan waay waxa dhay sida u qaawanahay markaa kuwa saaya adiga aan banaanka markaa joogan u qaawanahay biladay ku dhashay wasa